Bismillahirrahmanirrahim. O sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dhamaan ergooyinka shirweynaha labaad ee xisbiga wadani madaxda xisaabta qaranka guddida ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka commissionka qaranka madaxda dhaqanka madaxda dhaqanka dhammaan marti sharafta waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan soo jeedinayaa inaynu dhammaanteen u mahadnaqno guddiga qabanqaabada shirweynaha guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha sacab weyna u tunno guddigu aad bay mahadsan yihiin hawl adag oo laba bilood ka badan bay u soo dhabaradeeyeen oo hadh iyo habeen ay shaqaynayeen sida xeerku tilmaamayana waxaan magacaabi doonaa oo soo jeedin doonaa dhammaan dadka ergooyinka ku shaqalay had diyaar garoobaan dhammaan ergooyinka dadka ku shaqalihi ha diyaar garoobeen way codaynayaan marti sharafta ma codaynayso sida xeerku tilmaamayo xeer number 14 iyo xeerka xisbiguba shirweynaha waxaa guddoomiyu soo jeedinayaa saddex xubnood oo noqda hoggaanka ama shirguddoonka shirweynaha marka guddiga qabanqaabadu hawsha dhammaysto marka waxaan soo jeedinayaa saddexda xubnood waxaan guddoomiye u soo jeedinayaa cabdilqaadir xaaji ismaaciil jirde waxaan kaloo guddoomiye kuxigeen u soo jeedinayaa axmed xuseen fagfagaash ogayaa guddiga waxaan soo jeedinayaa barkhad batuun jaama diyaar garooba soo jeedintayda waa loo codaynayaa dabeedna shirguddoonkii la wareegi doonaan xubnahaasi dhammaan ergooyinka maanta goobjooga ah ee shirweynaha labaad waxaan u soo jeedinayaa inay ansixiyaan inay noqdaan saddexdaa xubnood ee aan soo magacaabay shirguddoonka shirweynaha labaad inta ogolgacanta aad taagto kor u haya dhiga gacanta inta diidan gacanta aad taagto inta aamustay gacanta aad taagto natiijada ku dhawaaqayaa 1300 ergey baa jooga 1900 ergey way ogolaatay anna maan codaynin laba xubnoodna way ka aamustay cid diideyna ma jirto siyaasu ku tahay shirguddoonka waxaan ka codsanayaa saddexda xubnood inay soo wareegaan oo halkan yimaadaan si aan ugu wareejiyo shirguddoonka saddexda xubnood aan soo kacay odayaasha miyay culculus yihiin waa soo socdaan weli miya.
hayin. Hadi gel so elin elin. Karo keni kara, keni kara itiraf no keni kara. Keni kara, keni kara itiraf no keni kara. بسم الله الرحمن الرحيم شرق دونك عصب عينو ودوينو وحكو ووجينا شرق دونك عصب شانية طبقين فايل مشرحين تالكن لغو دوران دونو شروينها هي دمان دوكومنتياشي واربحين تيكو ديها غابان غابدا وهي هدا كدن بايا هي برنامج كوضايا لبدا مع البعض وكمسؤولة gudoomiye hayaa wadaa gudoomiye hayaa ku soo dhawow waa fayla shishan iyo tobankii xubnood ee musharaxiinta ahaa arinta doorashadoodu waxay noqon doontaa berri tu hadii ilaahay ka dhigo wadaasanta gudoomiye gudoomiye ciid jiro oo kan ka walayo aad iyo aad baan mahadsantihiin waan ku wareejinayaa shir gudoonka mikrofoonka ay ila wareegaan